halka waxaanu hambalyo uga dareynaa wasiirkii gartay doonidii dalooshantay inuu ka dego ee Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ninkaa garashadiisa isticmaalay ee u dulqaadan waayey xumaantii uu arkay ee shacabka lagu hayay iyo wixii lala maaganaaba. Waxaan idiin sheegaynaa arrintaa kaadhadhku waa arrin muhiima. Kaadhadhkiina ilaashada, kaadhkaaga qofna ku aaminin, kaadhkaaga maalintaa hajiso wax yar baa inoo hadhay. Ummad waxaa ku dhaca ilaahay dadka abaar uu ku sallidaa, qaar duufaan buu ku sallidaa, qaarna dowlad xumo ayuu ku sallidaa. Waxaa ugu liidataa kuwa dowlad xumada lagu sallido. Dowladda xun lagama soo kabto. Maanta jaanis baynu haynaa dowladdaa xun iyaynu sagootino oo aynu iska dulqaadno. Abaarta ilaahay baa la baryaa, diintaa loo noqdaa, cudurka aan laga bogsan karin ee ummadaha ragaadiya ee baabi'iya ee toobadda seejiya ee isku dila ee isku dira ee dagaalka ka dhex ridaa waa dowlad xumo. Dowlad xumo ayna haysaa. Dowlad xumadaasaynu soo qaadi lahayn waa 13 November u soo diyaar garooba, u adkaysa maalintaas fiicadeeda, u adkaysa. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jirjiri doonaa, u adkaysa. Annana waxaanu ballan idinka qaadaynaa codkiinaa sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonu ilaalino haddaanu xisbiga wadaninaha iyo komishankaba waanu ilaashanaynaa codkiina ee idinkuna intaa noogu yaboaha. Maanta waa arkaysaanoo waxay ka dhigteen diil, waxay ka dhigtaan hebel baa ka baxaya xisbiga. Soy wada garan maysaan, soo idima hortaagni. Nin safiira oo Washington inoo fadhiya oo xafiiskiisa intaasoo milyan oo dollar ku baxdo ayaa bar u leeyahay waxuu ku qoray Cabdiqaadir Xaaj Ismaaciil baa ka baxaya wadani oo Kulmiye gelaya. Suldaan Sareebaan oo wada garanaysaan oo salaadiinta waaweyn ee Buuramaha ayaa la soo geliyay wuu ka baxay oo Kulmiyu gelaya. War ilaahay ka yaaba sidaa cod laguma helo. Beenta ha dhagaysanina iyagaa imika raashi soo wada qoranaya, iyagaa soo socda, iyagaa soo dhow. Qaar baan xafiisyada tegin, qaar baa nala soo hadloon oo ilmaad reeran ogaada berito idin ma nacaayi jirine. Araashi baa nala soo qortaa. Xumayn mayno, annagu xidhxidhina mayno, ka wanaagsanna shaqaanu siin doonaa. Waanu soo dhawaynaynaa waxaynoo ballana oo ballan ilaahaya in haddii codkiina na siisaan oo maalintaa 13 November codkiina u ridaan inaanu daacadnimo idinku shaqayno, inaanaan idiin kala hiilin, inaanu waddanka midayno, Soomaaliland la wada leeyahay inaanu soo celinno, Soomaaliland la kala suntan inaanu soo celinno, Soomaaliland dadka u naxda oo sicir barar ka dhiidhida inaanu soo celinno, in danyarta hoos loo eego, in lacagta la lunsanayo ee malaayiinta ah aanu dadka u soo celinno, inaanu mushaharada u korino danyarta shaqaalaha hoose ciidamada, in uqaasha odayaasha waxaanu ballan qaadaynaa in tacliinta la taliyeeyo oo iskuulladii dowladda oo baabay oo laga dareeray oo dadkii waxaysay caruurtooda iskuul private ay geystaan oo askarigii mushaharada yaraa ilmihiisa meel wax ka barta aanu ahayn in tacliinta loo sinaado, inaan dalkani kala sarrayn, anaan reerna ku kala sarrayn, hantina ku kala sarrayn, Soomaaliland mida oo siman oo la wada leeyahay oo kow ka tiin inuu dhisno noo hiiliya idinkuna codka noogu yabooha. Ballan baanu iska qaadaynaa, waa ballan ilaahay, waa inoo ballan. Soocaynka ma aha, ha la diyaar garoobo, ha la adkaysto, safka ha la galo, cayida iyo aflagaadada ha loo adkaysto, ha jawaabina. Waxay doonayaan inay doorashadaasi dib u dhacdo mar labaad oo la yidhaah waa laysleeyah dib u dhiga, inay meesha sii joogaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Badaluu, badaluu, badaluu. Allah ayna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.